kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud dhowre qodobada ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay dowladda Soomaaliya wasaaradeeda arrimaha dibadda u qaabilsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista la gashay dalkaasi Hindiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka warbixiyay xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ku gacan seeray heshiiska xeerka saxaafadda waqtiga doorashooyinka Soomaaliland, kaasoo sheegeen in xukuumaddu iyadu ay maamulayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa iminkana ku soo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qorshaha ku aadan heshiisyada isdhaafsiga maxaabiista wadamada Soomaaliya iyo Hindiya. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyali. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ayaa waxa uu intiisa badan ku aadanaa dhageysiga hindise sharci ah oo ku aadan heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hindiya ay wada galeen, kaasi oo wasiirro dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maanta uu ku war akhriyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Khayre, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyay hindise sharciyeedka looga hadlayo heshiiska maxaabiis dhaafsiga ay galayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hindiya. Marka heshiiskan nuxurkiisa weyn oo ugu muhiimsan waana la idiin qaybiyey, ayaa filaya qaybtiisa Ingiliishka iyo Soomaaligaba, wuxuu xusayaa in labada waddan ay ku heshiiyeen in maxaabiistaas la isweydaarsado. Heshiiskan qayb ahaan wuxuu loogu talagalay in maxaabiistan bas ah lagu kala bedesho, laakiin qaybo ka mid a heshiiska wuxuu xusayaa in loo isticmaali karo mustaqbalkan in maxaabiis kale lagu kala bedesho. Laakiin maadaama anaga aanan maxaabiis ka hayn Hindiya, ayaga maxaabiis naga hayaan, annaga bas ayuu heshiiskan khusaynayaa. Marka cidda keliya oo hadda maxaabiista la soo wareegaysa waa innaga. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda soo jeediyey iyagoo cabiraya habka ay wajahayaan heshiiskaasi. Waxaan waxay noqotay tabar darro nahaysay ayaa dadkan lagu qabsaday. Wax badan ayaa laga hadlay, waalidiin badan ayaa ku dhibaataysneyd arintan. Oo hadda waxaan hadda kahor goobjoog u ahaa hooyooyin badan oo aada u ildaran oo ilmahooda ku jiraan, oo qaarkood ku cabaadayo dhahayo cunugeyga soo kalumaysan ayaa la qabtay. Qaar waxay ku leeyihiin cunugeyga tahriib uu ahaa. Kulleyba iyaga markay qabanayeen Hindiya, baddooda kuma aysan qabanin dadkan. Dhalinyaradan waxay ku qabteen badda Soomaaliya. Haddii aan lahaan lahayn ama ay joogi lahaayeen ciidamadii badda, ilaalada badda Soomaaliya, baddan cid kasta iskama soo gasheen. Waxay noqotay meeshii baddii duur oo cid kasta iska galaayo. Hadda ninkii yimaadan dhalinyaradan waxaaba laga yaabaa hadday iyaga laftigooda ama wax hadday burcad badeed ahaayeen ama hadday kalumaysato ahaayeen, wixii soo gala meeshaas maraakiibtaas ay weerareen ama wax dambiga loogu soo oogay, waxaa laga yaabaa in maraakiibtaas laftigooda xadgudub ku joogeen badda. Marka waxaan idinka rajaynayaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed oo ilmahooda ka samreen oo nolol iyo goori wax ay ku sheegaan aysan jirin, baddaas wax walba oo laga qabto waxaa ku jiray qof oo baddaas dhib ka shaqaynaya ku jiro, waxaa ku jiro qof aroorti inuu baxay aroortiisa iyo waalidkiisa isagoo u shaqaysa isdhaayo oo dhib ku dhacay ayaa jiro. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdulla Sheekh Mudey ayaana xildhibaanada ka codsaday in aysan baajin kala fadhiyada ay soo xaadiraan, isagoo walaac ka muujiyey safarada madaxda dibadda ay ugu raacayaan iyadoo aysan soo wargelin guddoomka sare ee baarlamaanka, waxaana madaxda ugu sareysa dowladda ugu baaqay in marka xildhibaano ay u baahan yihiin iyagoo soo maraya baarlamaanka guddigiisa sare ay codsadaan. Xildhibaanada madaxweynaha iska raacay oo ra-iisul wasaaraha iska raacay sax ma ah. Shaqa ku taalo madaxweyne la iska raaco, ra-iisul wasaare la iska raaco, baahida loo raacay waa inaan ognahay annaga. Markii uu baxayo madaxweyne, haddii xildhibaano ay raacayaan, waa inay naga soo codsadaan. Madaxweynaha uu soo codsado yiraahdo
xilibanadaas aan rabna oo guddigaas hebel ah, guddi hebel shaqadiisa ayaa meeshaas ka jirto. Guddigaas shaqadiisa meesha ka jirto waa inaan baarlamaanka si ogaadaan guddigaas ay qayb ka mid ah u baahan inay soo dhahaan. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaysriin Soomaali Cable, magaalada Muqdisho. Guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garowe shir ugu qabtay dhalinyarada iyo sidoo kale aqoonyahanada iyo ururada bulshada reerka, kaasoo lagaga arrinsanayay hanaanka xisbiyada badan sida loogu sameyn lahaa deegaanada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe ka soo diray wariyahayga magaaladaasi noo jooga Ayuub Cabdikariin Cali. Kulanka 90s badan diirada lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa taabagelinta nidaamka xisaabta badan ee Puntland iyo in deegaanadani laga hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankani ayaa ka dooday sidii loo taabagelin lahaa barnaamijka xisaabta badan, oo ay sheegeen in xilligan Puntland ay uga gudbi karto habka ku dhisan awood qaybsiga ee qabaailka. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Shuuqe, ayaa sheegay inay dadaal dheer ugu jiraan sidii gudaha Puntland looga hirgelin lahaa nidaamka xisaabta badan, taasi ay horseedayso in laga gudbo nidaamka qabaailka, isagoona sheegay inay wadaan wacyigelinno ku aadan faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyaddu. Marka koowaad, anaga guddi ahaan doorkayga markaan sharaxo waa saddex qodob ee aan u xilsaaranahay. Waxaan u xilsaaranahay marka koowaad soo xulidda urur siyaasiya, waxaan kaloo u xilsaaranahay qodobka labaad yahay inuu u gudbo xisbi siyaasiya. Qodobka saddexaad oo noo raacaa wuxuu yahay inaanu wacyigelin ummaddii gaarsiino waxa kan sida ay u gaari lahayd loo fahmi lahaa. Anaga horta intaas aan u xilsaaranahay. Intaas haddii raganimadaas iyo gacan aanu idin ka helo aanu isla helana, doorkayaguba intaasi ku eg yahay. Marka qaylalaanta ugu badan waxay tahay waan sii raacsanayaa, haddaan runo waxa kan inaanu ku shaqaysano meheradka ka dhigano teeramkan u dheeraysan lahayno, ma aanu qaylileyno, kuraastaanu fadhiinayn, laakiin waxaanu ka doorbidnay ummadayana inaanu u adeegno, u shaqeyno, annaguna sharaf iyo maac ka helno. Inta uu socday kulankan isxog weydaarsiga, waxaa madasha looga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub, isla markaana noqonaya kii ugu horreeyay laga hirgeliyo Puntland tan iyo sanadkii 2013 oo istaagay nidaamkii dimuqraadiyadda uu waday madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana soo dhaweeyay ku dhawaaqista urur siyaasadeedkan cusub guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaan rabaa inaan in la wadaago maanta in aniga iyo rag aan ku jirno inaan ku dhawaaq in la qaybsanayno inuu jiro, inaan ku dhawaaqno urur siyaasadeed raba inuu ka hawlgalo Puntland iyo Soomaaliya. Ururkaas waxaan rabaa inaan la qaybsado, inkastoo curdi yahay inaan la qaybsado magaciisa, waa ururka ummadda. Afar arrimood baa u ah aasaaska mustaqbalka uu rabo inuu ku soo kordhiyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Waa ah siyaasad degan, dhaqaale degan, military degan oo hubka dadka laga dhigo inaa military stable ah, iyo dad isku xiran wada hadal iyo reconciliation ku wada noolaada. Dhawaaqa dheer oo Cabdirashiid Maxamed uu halkan markhaantiga nooga dhigay, waan soo dhaweynaynaa ka guddi ahaan annagu, laakiin guddi ahaan waxaanu urur u aqoonsanahay ururku markuu noo buuxiyo shuruudaha laga doonayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdixirse Cali Qarjab, ayaa caddeeyay in Puntland ay awood buuxda u leedahay sidii loo hirgelin lahaa nidaamka xisaabta badan. Waxa uuna xusay in wasaaraddiisu ay wado dadaallo ku aadan sidii shacabka loo fahansiin lahaa nidaamkani. Waxaan rabaa maalin walba waxaynu qaban karno inaynu qabanno, wuxuu inaynu noqono, waxaynu nahno, waqtiga waa naga dhammaaday inaynu noqono. Qodobka aynu maanta qaban karno waa inaynu maanta qabanno, kaynu berri qaban karno waa inaynu qabanno, saadaba midkeenu qaban karnana waa inaynu qabanno. Dhinaca mana uga baxsanayna. Marka waxaa la rabaa dadka laga rabo inay xisbiyada furtaan, dadka laga rabo dimuqraadiyadda inay ka shaqeeyaan, dadka laga rabo dowladda inay ku jaalanji gareeyaan oo ogolaysiiyaan iyaga wixii doonaya dowladuna aragto inay dadweyne waxaanu ka go'an tahay. Horta waa intiina halkan fadhida dowladda laftigeedu hadday aragto dad wixii doonaya oo furanaya oo ordaya oo dadaalaya oo dimuqraadiyad raba, hadday aragto dowladdu
dadkay raacaysaa dowladda dad ka harimaysa. Laakiinse annagoo taayadii la ciirciirayna oo shaqo maalmeedka la ciirciirayna haddaad tidhahdaa maxay xisbiga u furan weyday idinkiina noo seexataan hadda waxay noqonaysaa tuhunkaasi inuu inagu jiro. Ani waxaan soo dhaweynayaa ka cabdixirsaan iyo ka golo wasiiraha waxaan soo dhaweynaynaa dowladda way ka go-an tahay in xisbiyada la furto, in dimuqraadiyaddu socoto, in dadku one man one vote la gaaro, dadku qofkay rabaan inay doortaan. Ayib Cabdikariin Cali, Soomaali Cable TV, Garoowe. Shil gaari oo ka dhacay wadada jaamacadda ee magaalada Burco ayaa sababay dad aad u fara badan inay ku dhintaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan. Sidoo ku soo warramaya wariyahayaga magaaladaasi inoo jooga Naasir Kayd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah uu naxariistay waxaa saaka shil gaari ku geeriyooday laba ka mid ah ardayda jaamacadda magaalada Burco, waxaana dhaawacmay shan ka mid ah isla ardaydaas. Shilkan oo ka dhacay wadada tagta jaamacadda magaalada Burco, shilkan oo dhacay 12:00 subaxnimo ayaa ahaa shil keenay naxdin badan, waxaana si degdeg ah loo geeyay dhibanayaashii cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ardayda jaamacadda magaalada Burco. Intii kalena waxaa lagu dabiibiyaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Allah uu naxariistay sida uu noo xaqiijiyay simaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco. Waxaa labada arday ee gooriyay lagu kala magacaabi jiray marxuun Maxamed Axmed Aadani iyo marxuun Xuseen Ibraahin Axmed. Saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda Burco agagaarka wakaaladda biyaha, taasoo dhaawac gaaray tiro 6, halkaasoo qof ka midina nagu soo gaaray yar ka bacdi uu nafti ka baxday, shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka Burco. Xaaladooda guudna ay fiican tahay, keliyaadsana uu mid halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay talo yar culus tahay, halka kii horena maxay toolay in yar markuu joogayba maxay toolayay naftu ka baxday, isagoo maxay toolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd. Xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay. Waxyaalooyinka soo badan iyo imka ugu fara badan la xumeeyeen shilalka, oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad soo badanaysa, taasna waxaa ugu wacan maxay toolay darawallada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si miyira. Waxna soo gaarayna waa arday, ardaydaasina waxay u socdeen maxay tahay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu xunnahay shilka baabuur ee soo gaaray ardayda, taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay tahay qaar ku dadaalay maxay tahay tacliintooda gaadhaan, laakiin darawallada gawaadhida wada ay yihiin qeyrul mas-uuliyadoodu ay sheegayso xawliga gaariga u wadaan. Fiilal alxamdu wadadu waa wada aad iyo aad u samaysan oo fiican, laakiin dhibta ugu weynay jirta ay tahay maxay tahay taxadir la-aan ay keensadeen maxay toolay darawalladu, taasina ay keensatay dad dhaawac gaaraya 6, oo taasoo maxay toolay qof ka midina u dhintay. Intii kalena lagula tacaalayo cusbitaalka iyo emergency-ga maanta ay yaalaan, waxaanu ka digaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga digayaa in shilalkan ugu soo badanaya lagu yareyn karayo maxay toolay in loo soo si taxadira liisanad lagu shaqeeyo, qof kasta liisanka wataa uu darawal noqdo si ay uga yaraato maxay toolay bulshada dhaawacyadan soo gaaraya. Welibana biilii ugu dambeeyey maalin maalmeedkaas waxaa sii tarmaya waa maxay dhaawac iyo shilal iyo dhimashadu iyo aad iyo aad sii xad dhaafaysa kuna imanaysa sababaha shilalka baabuurta. Maaha markii ugu horreysay uu shil ka dhaco wadada tagta jaamacadda magaalada Burco, laakiin marro hore ayaa waxaa shil noocan oo kale ku geeriyooday arday ka mid ah jaamacadda magaalada Burco. Wadadan ayaa ahaa mid isku furan oo hab yaraatay aan lahayn wax askari jeefiya ah ka dhado hakiya xawaaraha baabuurta, waxaana ay ka mid tahay wadooyinka sida xawliga ay ugu socdaan baabuurta tagta jaamacadda magaalada Burco. Waa Naasir Cabdillaahi Gulen Naasir Kayd, telefishka caalamiga Soomaali Cable, Burco. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ku gacanseeray xeer kala doonaya markaasi in lagu dhaqo saxaafadda Soomaaliland xilliga doorashooyinka, waxayna sheegeen xeerkaasi uu yahay mid dowladdu ay hoggaaminayso. Warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faisal Fifa. Ayadoo maalintii shalay u ahayd markii si rasmi ah gudaha Hargeysa looga eebafalay kulan afar geesood ah, kaasi oo u dhexeeyay xukuumadda, asxaabta siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja, ujeeddadiisa guudna daarnayd sidii qodobo mugle looga soo saari lahaa xeerka saxaafaddu ku dhaqmayso inta lagu guda jiro ololaha doorashada, ayaa xilligan haba yaraatee aanay ka soo bixin wax qodoba kadib markii asxaabta mucaaradka Soomaaliland ay ku gacansadeen islamarkaana ka soo bixin kulankaasi. Warbaahinta ayay kula hadleen islaafaafka hoolka, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay ku qanacsanayn hab nidaameedka uu soconayo kulankaasi. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Ucid, Maxamed Cumar Jiil, xogeyaha warfaafinta xisbiga Ucid, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay aqbali doonin ilaa inta go'aan dambe komishanka doorashooyinku ka gaadhayaan qodobada
ku aadan in laga soo saaray isla kulankaasi taariikhda 20kii bisha September waxa halkan isugu yimid labada xisb mucaarid oo dadmala ogeeyeen markii hore inay kala yar maqayeen maadaama waqtigii doorashada soo dhawaaday culays farabadan ma garan saayay in ay saareysa xukuumadu sidii ay ugu hawl gali lahayd inay kala furfurto waxa la wixii laga soo shaqeeyay muddada farabadan leh waxa loo jeedaa waxa weeyaan in ay noqoto doorashadu si transparent ay u dhacdo hadii inta laga waayna transparent ma noqonayso waadax ma noqonayso waxay noqonaysaa doorasho lagu shubto oo aan daacadnimo ka muuqan noqonaysa sida aawadeed labada xeer midna ma saxayno hadii aan xeerka saxaafada aan lagu darin labada saxaafada commissionka iyo stakeholdersku ay ka wada shaqeynayeen oo shalay furmay shirkaasale toole tolooyin baanu soo jeedinay haddaanu xisaabta nahay tolooyinkii commissionka lagula noqonayo inaan loo yareeba commissionka u ah ayaa u joogay goobta oo hadalka qaybinayay inankii war kaloo keenay goobta inankii wuxuu yidhi waa la diiday taladii in la soo jeediyey haddaba su-aal baan weydiinayaa commissionka xisbigan kulmiye horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira uma malaynayo commissionkuna inay aqoonsan yihiin waa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye iyo labada xisbi ee kale goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadata ilaa shalay iyadeena dhex hordaysay dadkan dooda sameynayay kala bar baa iyada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday xukuumadda ahaa xaggan kale kulmiyaa nagala doodayey dee meeshiiba majoritigii iyagay noqdeen waxaan jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku uu leeyahay inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeixaan heshiiska intaa inta ka horeysa anigu halkaa waxba kama saaxeyno waayo waxaan saaxnaaba ma yaallo waxa kale waa hadal muhiimku waa kaa talabaadta saxaafadda wax la yaablaa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u waddo si aan dhibaato aanay dalka uga dhicin oo monitory board ah monitorygii waxay yidhaahdeen waxa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya xisbiyada kalena kuma jiraan macnaha wasiirka warfaafintu waa kulmiye waa wada garanayna cadaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii waa kulmiye kulmiyena waa lagu darayaa labada sida madmadowga leh ee iminka ay wax u socdaan si aynu aqbali karna maaha wareegtooyinkii madaxweynaha ku baaqday ee la rabay inay soo baxaan ee tii ciidamada ah ee tii shaqaalaha ah ee tii hantida qaranka ah saddexdaa wareegtoon sugeynaa shirka yaa idiin soo go-aamiyey iminka qodobadan idiin soo saaray idin wasaaradda warfaafintu labay keenaysaa soolja labay keenaysaa midda kale meesha dood baa socotay dooddii intaydan ka soo bixin oo warbaahinta la hadlin miyaanay ka habboonay aad ka dhiibataan rayigiina ma rayigiina aad aqbali waayeysaan adeertood maadsantay waa su-aal fiican horta waxaa soo diyaariyay komishanka qaranka iyagaa noo yeedhay ayagaa yidhi ha laga doodo waxaanu aragnay inay dhinac ka raran tahay doodeedana shalay waanu ka sheegnay waanu qoray labada xisbo si isku mida uga sheegeen waxaanu yidhi arrintaasi cadaaladaha loo sameeyo dhinac bay ka raran tahay hala dheel faysal maxamed aadan faysal fifa t v-ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa bulshada ku dhaqan guryihii hore ee qadiimiga ee magaalada boosaaso kuwaas oo ku yaala nawaaxiga dekedda magaalada ahna guryo da-dooda ama focooda aada u weyn yahay ayaa dowladda puntland ugu baaqay inay ka waaqsato qorshaha ay doonayso in lagu burburiyo guryahaasi kadib markii la sheegay in la doonayo in la ballaariyo tekedda magaalada boosaaso waxay sheegeen in loo baahanyo in la dhiso teked cusub oo la baabi-in taariikhda magaalada bandar qaasim ama boosaaso warkaasi waxay noo haya waryahayga magaaladaasi noo jooga axmed shimaali odayaal dhaqameed aqoon-yahaano ganacsato iyo haweenka ka soo jeeda 16 beelood oo dega xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada boosaaso oo maanta si jiraa-id qabtay ayaa cabasho ka muujiyey heshiiska lagu wareejiyey dekedda boosaaso waxaana usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas iyo shirkadda b o porti in aan la dumin dhismayaasha qadiimiga ah ee dhinaca ku haya dekedda boosaaso duqii hore ee degmada boosaaso khadir xaaji mire oo ku hadlayay magaca shacabka degan xaafadaha qadiimiga ah ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dowladdu isku daydo in ay meel mariso qorshaha lagu duminayo dhismayaasha taariikhiga ah si loo ballaariyo dekedda boosaaso baarlamaanku
hawshu naga xigsan lahaa dadweynaha waxay soo keenay hay'adii naga xigsan lahayd baa meeshii ka baxday oo la qaatay waxay kalibsan ugu inaan waraaqi akhrino iska eegno iska hubino maxaanu markaa ka helay dekedda tan 336 milyan baa la gelinay baa la yiri dadkan wuxuu rabaa 336 milyan dekedda ay ku kacayso in loo ka dhiso madaxtooyada aan mareere la geeyo meel bannaan oo wadooyin leh oo dekad imaaraad dhisay baanu rabnaa in loo dhiso ma doonayno dekeddayadi talyaanigu nooga tagay oo 77 sano ka baxsanay oo ku liibaanay iyo laamiga talyaanigu loo dhisay in la qiso ma rabno war sidaa marnahay kulankan waxaa kale oo ka hadlay Koreneel Maxamed Saciid Yuusuf Boqor Koreneel Bashiir Xaaji Cali Sultan Abshir Jibriil Nabadoon Cismaan Cabdi Saciid Nabadoon Maxamed Xuseen Maxamuud Ganacsade Cabdul Qaadir Nooris Batoore iyo siyaasiyiin kale dhammaantoodna waxa ay sheegeen in aysan dawladda ka soo horjeedin hase yeeshee ay xuquuqdooda cod dheer ku sheegayaan waxaanu isku raacsanahay dawladdu inay dekedda ka dhisto meel bannaan oo ilaa aagga mareero oo la yiraahdo waa dekeddii imaaraad ku dhisay ay magac ku yeelato tani magac kuma leh iyadu imaaraadtan magac kuma leh wax indhaa laga qarsan karana maaha dadkani ma aha dad mucaaradnimo isu soo urursaday ma aha dad horumarka dalka ka horjeeda waxaanu soo dhaweynaynaa horumarka ayrboorada wadooyinka dawladdu ay ku tallaabsatay waa soo dhaweynaa si wacan baan u soo dhaweynaynaa waxaanu diidaynaa wixii aanna qaban oo khasaare noogu jiro waxaan kaloo leeyahay guryahayaga lama gadi karo iyo magacayaga deynna looma qaadan karo diyaarna uma nihin raallina kama nihin waana ku dhimanaynaa waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inay hoos u eegto arrinka runta oo jira sida ay qabiilada 16ka ay isugu soo baxeen guryahaas gorgoro kuma jiraan kama ogolin dekeddaas hadii la buuxinayo badal la buuxin karaa dhinacyadeeda laga dhisi karaa dhul ma waayin saaka inuu deked ka dhisanno waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas horumar buu wadaayo horumarkaaga ha nagaga tagin haraati aan meesha ku jirin barnaamijkan aan ka hadlaynaa waxa weeye mar waa ergo marna waa afeef marna waa baq aan u jeedinayno shacabka Puntland dhammaan meelay jooga ergana waxa aan u nahay wixii wax yaqaan waxay afeef u tahay dowladda xukuumadda Puntland bay afeef u tahay imaaraadka waxaan joogay muddo dheer dhismaha imaaraadku sidoo dhismaayo waa joogay waxaan ku lahaan jiray shirkadu waaweyn oo muqaawala markaan aniga xisaab ahaan aan xisaabtaydi isu geystay horta mid isma gasho ganacsatadii soomaaliya 60% waa la soo saaray imaaraadku waa soo saareen horta 60% waan u maleynayaa 20% waxay xiran yihiin dalkiinii baan ka shaqaysanayaa oo rabo inaan ganacsi ka sameeyo ganacsatadiina waan xirxirayaa horta meed gashaa weeye hadday dawladdu heshiis gelayso sida hadda dad badan ka dhawaajiyey waa u bannaantay inay heshiis gasho inay waddanka horumar mariso waa u bannaan tahay inay waddanka wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha waa u bannaan tahay waxyaalaha horumarka inay ka shaqeyso dawladdu waa u bannaan tahay laakiin waxaa ku jira wax kasta oo qabanayso ummadda meesha degan maslaxad ma u yahay ma soo maaha iyadoo aanu jecelnahay inagu budlayn hooyadeedii aanu nahay dadkii ururiyeen aanu nahay asaasayaashii budlayn aanu nahay budlayn maanta waxaanu ka filaynaynaa raaxo madaxweyne kasta oo la saaro laakiin maanta inoogu doobir xun tahay waxa la yiri 400 oo sano dhulkii awowayaashin ku dhaqnaayeen baa la burburinayaayo 10kii bishii Abriil 2017 waxaa heshiis kala saxiixday dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo shirkadda BO Porti ee laga leeyahay Dubai saldhigeeduna yahay London heshiiskaasi oo muddo 30 sano ah lagu wareejiyay dekedda Boosaaso dhismaheeda iyo maamulkeedaba heshiiska waxaa la sheegay in dekedda lagu maalgelinayo lacag dhan 336 milyan heshiiskaasi waxaa ansixiyay baarlamaanka Puntland Axmed Saciid Xasan Axmed Shimaali Somali Cable Boosaaso maamulka gobolka mudug iyo salaadinta deegaanadaasi ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay dad safar oo lagu laayay duuleedka magaalada Galkacyo warkaasi waxaa soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko Nabadoono wax garad iyo maamulka gobolka mudug ayaa waxay ka hadleen duuleedka degmada Galkacyo xarunta gobolka mudug
oo lagu dilay 3 qof oo rag ah iyo dhaawaca haweenay kadib markii gaari ay saarnaayeen loo galay wadada xiriirisa Gacnafale iyo deegaanka godad ee gobolka Mudug. Dilkan ayaa yimid kadib markii kooxo weysan ay wadada u galeen gaari u soo safreeyay magaalada Tangaalkac ee xarunta gobolka Mudug. Hadaba nabadoonada waxgaradka iyo maamulka gobolka Mudug oo ka hadlay arinta ayaa waxay sheegeen in ay caqabad ku noqonayso heshiisyada dhawaan ka dhacay magaalada Gaalkac ee xarunta gobolka Mudug ee u dhaxeeyay Galmudug iyo Puntland. Tan koowaad, Puntland madaxdeeda nabadda ku baaqaysay ilaa muddada dheer waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay dhinaca Puntland oo halkan degan Gaalkac iyo gobolka Mudug iyo aagiisa inaanu amarkiinii raacnay, nabaddii hirgelinay, soo dhaweynay walaalahayo wixii aadna tiraahdeen aanu aad iyo aad amarkiinii u fulinay in ay nabaddii la waday ayan dhinaca iyaga ka fuli waayeen ay ka fuli weyday dhinaca Galmudug inay ka fuli weyday. Waxaan idin sheegaynaa marka hadda kadib wixii bilowda inayan dhinacayni ka jabin ay dhinacaas ka yimaadeen baad ogaanaysaan. Reer Galmudug waxaan leeyahay, Reer Galmudugu daris baynu nahay, Gaalkac ayaynu ku wada nool lahay. Waxaan idin leenahay oo kor iyo hoosba idin leenahay war nabadaadan inoo ku jirtaa, ka daaya khalkhalka aad wadaan, waxyaalaha aad geysateen, waxaad xusuusantihiin iyadoo dadku iska roon yahay, balibusle in guuraad ku gasheen intii ka dambaysana waa ogtiin, waa laga wada hadloo, ballan baa laga lahaa. Haatana intaa listaba dhigteen oo nabaddii aynu ka hadlaynay ka dambaysay, waxaan filayaa dulqaad marka waa dhammaaday, barabagaandana waa dhammaatay, dacaayadii waa dhammaatay. Waxaan filayaa reerka waagii horena ninbaa u horseeday oo wuxuu yiri Mudug waa dhaal, maantana dhashiisii baa shaqaynaysa. Waxaan leeyahay halaagii laga dhaxlay waa la ogaaye, walaalayaal nabaddaadan inoo ku jirtaay kiinii hadlaana wanaag iyo nabad ha ku hadlo. Baabuur shacab ah oo wadada maraya oo nin darawala iyo 3 qof oo jirana u soo qaaday ay saaran yihiin, in ilaa 30 nin dab saadhay oo wadada gashay xalay. Nimanka baabuur baa soo dhaweyso ay wateen, baabuurta waxaa la sheegayaa inay yihiin baabuurkii booliiska Galmudug inay yihiin. Dadka qaarkoodna arkay, waxaan u sheegaynaa marka hore dadka reer Puntland inay iska difaacaan gardaradaas joogtada ah oo socota, una diyaar garoobaan dhinaca kale waxa ay wadaan oo kaleeto. Hadda maanta waxyaabaha ugu dambeeyey waxaad ogtihiin, shir baanu galay, shirka aanu galay nabad baanu ku baaqnay, 6 qodob baanu ku wada hadalnay in dadku nabad xabadda joojiyo, in nabad lagu wada noolaado, in ciidamo la isku darsado, in la furo wada hadal nabadeed yaanu ku baaqna. Hawshii oo socota ayaa dilkii bilowday idaac. Waxaanu leenahay walaalayaalo, annagu nabaddii baanu doonaynaa, waxaanu ku ballanay inaanu hirgelinna baanu doonaynaa. Haddii ayna idinma anfacayso waa arkayna, haddayna idin anfacayna waanu iska kindhicinaynaa. Sidaad ogtihiin waxaan soo wadnay annagu, nabad baan soo wadnay, ayaantaanoo dhan nabad baan wadnay. Labada dhinac guddiyaal baa loo saaray, guddiyaashii inay nabadda ka shaqeeyaan baa lagu heshiiyey, ciidan baa la isku daray in nabad laga dhaliyo guud ahaan gobolka oo dhan baa go'aan lagu gaaray. Waxa ay Galmudug xalay ee saakay u galeen wadada wadaagsan bay waxay u galeen gaadiidkii marayay, waxaa lagu dilay 3 ninna waa lagu dilay, gabarna waa ku dhaawacantay, gaarigiina waa la burburiyey. Duulankaas waxa weeye mid nin iyo 2 iyo ah ma ahayn, waxa uu ka ilaa 3 nin oo ciidana oo baa u gashay wadada. Duulankaas waxaa ka horreeyey duulaamo kale oo lagu galay magaalooyinka Balibusle iyo wadooyinkaba lagu galay. Anagu intaas wadana ma aanan gelin, nabad baana ka shaqeynayn. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, difaac iyo nabad ha ka shaqeeya.
dhacdadan ayaa imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe madaxda galmudug ee Puntland ay wadeen heshiisyo lagu xalinayo colaadaha inta badan soo noqnoqday ee ka taagan gobolka mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Tatko, Somali Cable TV, Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa u sameeyay xaflad ay ku soo dhaweynayaan leerada markaasi ku nool ama ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga magaaladaasi. Munaasibadani sida ballaaran la isugu soo dubariday ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee wadani ku qaabilayay taageerayaal tiro badan oo isugu jira salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaas oo cududooda taageero ku biiriyay xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana munaasabadaasi ka qabsoontay magaalada Hargeysa iyadoona ay ka qayb galeen qayb ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. ugu horreyn waxa madashaasi ka hadlay taageerayaashii ku soo biiray xisbiga wadani, kuwaas oo sheegay inay hore uga tirsanaayeen xisbiyada kulmiya iyo u ciid, kana sheekeeyay sababta keentay inay ku soo biiraan xisbigani. Waxaan leeyahay waa lagu xisbiga waa lagu wada dhan yahay, war hadduu xisbiga kulmiya wax ku hadheen anaa shalay ka yimid. Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka soo dhaqaaqay. Hadaanu nahay garabka haweenka ee Cabdi Ciise, waxaan dhammaan marti sharafta beeraha deegaankan ciidda galay ay ka soo jeedaan ardaagalina iyo ardaagan sida gaarka u qabtay xafladda, labadaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa keenii aynu lahayn, hamigaynu lahayn, iyo halkaynu higsanayna baynu maanta soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyeynayaa anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoonyahanka iyo waxgaradka ciidda galee ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan. Hargeysa waa lafdhabartii ciidda gale, waa lafdhabartii garxajis, waa lafdhabartii Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada aad iyo aad baa umahadsantihin. Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee madashani ka qayb galay oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Hurre Buuba, Ismaaciil Yare iyo Xuseen Axmed Caydiid oo halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxay si kaliya laaba xisbiga ugu soo dhaweeyeen taageerayaashani ku soo biiray. Kulmiyayntii maamulaya way aragtay dhibaatada geesta, way aragtay sixirbararku halkay, way aragtay dayartii inay gaajo u baqdayso u dhimanayaan, way aragtay Soomaaha isbeddel bay ummaddu doonaysaa. Shacabweynaha reer Soomaaliland meel walba ha joogaane iyo galbeedkoo loo bixi doono Khamiistaba, waxaan leeyahay codkiina muujiyo, codkiina iyo fartiina ha eersanina, ilaahay ku dhaartaa eersanina, ilaahay soo sar Cabdiraxmaan Amiin laha, ilaahay soo sar maamulatii waxaa soo dhan in lagaga bixi karo inaynu xisbiga wadani soo saaro waxa weeyaan waa tani waa dhoolatus. Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani, isagoona taageerayaashani ugu bushaareeyey in xisbiga ay qayb ku leeyihiin si weyna ugu soo dhaweeyey. Aad iyo aad idinleenahay soo dhawaada, qalbi fura ku soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Waxaanu rumaysannahay oo dhaqan noo ah xisbiga wadani in talada la wada leeyahay. Maanta talada haleena ay iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanayo haleena ay iska taagaysaa, Soomaaliland badbaadadeeda haleena ay iska taagaysaa.
munaasabadan ayaa gunaanadkiina ku soo ilaatay farxad rayn rayn iyo jawi degan waaydulus abdullah ismaaciil beershiya telefishanka caalamiga ee somali cable hargeysa wakaaladda biyaha hargeysa ayaa degdeg u dirtay booyadaha dhaamiya biyaha magaaladaasi gaar ahaan xaafadaha ku yaala gudaha magaalada hargeysa warkaasi waxa markala haya wariyahaaga magaaladaasi faisal fifa aydoomdooyinkii laga soo gudbisay weyn mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ugu foognaayeen hirgelinta barnaamijka biyo ballaarinta caasimada hargeysa ayaa waxa dhanka kalena ay dhinac wadeen barnaamijyo kala duwan oo ugu talagaleen inay ugu gurgalaan xaaladda shacbigu biyaha ku helaan marka laga yimaado goobaha wakaaladda biyaha biyaha gaadhsiisa xilligan ee magaalada hargeysa waxna kulamo gargaar ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha gaadiidka biyaha hargeysa u dhaamiyay qayb ka yihiin booydaha iyo sidoo kale dhaniyaasha taangiyadu saaran yihiin gaar ahaana gaadiidka yaryar ee dadka qaarkii u yaqaanaan dameer qadiyaha halkani waa mid ka mid ah hoolka xarunta wakaaladda biyaha ku leedahay gudaha hargeysa oo kulan albaabada u xidhnaayeen warbaahintuna ka ahay dibajo ku dhex maray mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale darawallada gaadiidka yaryar ee biyaha hargeysa u dhaamiya waxaana intaa kadib warfidyeenada kula hadlaysta goobtaasi maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada hargeysa maxamed cali daarood isagoona tilmaamay inay fareen darawallada gaadiidka in dhaqaalaha laga jabiyo dadka ay biyaha u dhaamiyaan dhanka kalena digniin ugu diray in haba yaraatee aanay waxba iska bedelin qiimaha xilligan ay isla garteen magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha oo dogtiina wakaaladda biyihi wada shaqeyn dhow bay la leedahay waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyaha ka qayb ahayd samaysigiisi sicirkooda waanu goynaa iyagana waanu la socnaa xaaladooda inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yareer iyo dheynaha yareer ay saaran tahay ay saaran yihiin shanta foosto intaasba oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoos gelin sharciyada wakaaladda inkasta oo biyaha wakaaladda ay biyaan shacabka ay biyaan inkasta oo biyaha wakaaladda ay biyaan oo shacabka ay biyaan booyadaha yareer foostada biyaha waxay kusoo qaataa waa 3 kun oo shilin shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso shacabkana ay ku wargeliso booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa ama dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha bood yaroo sheegaya foostada qiimaha shacabka ka siisanaya dushooda lagu qori doonaa far waaweyn waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xidhiidhayaan markaa shacabweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa waanu dadaalaynaa dabagalkii waanu ku haynaa iyaguna inay na wargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaas sicirka badan lagu dhacdo si aan tallaabo u qaadno waayo kaalmaha biyaha ee hargeysa ka jira ma kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan haddii ku iibiyaana ruqsadaanu kala noqonaynaa maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen sababtaan ugu yeernayna saa uu sheegay maadaxweynku waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda shacabkoodana u naxariistaan iyadoona ogol lahaa iyaduna shaqaystaan waxna ay faa'iidaan taas alxamdulilah si fiican bay u dhammaatay farintiina aanu gaadhsiinay waxaanu sidoo kale shacbiga hargeysa ku dhaqan ee aanay gaadhin biyaha wakaaladdu xilligan maamusho ugu bushaariyay inay meel fiican marayo mashruucaasi waan ognahay shacabka waxaa haysataa dhibaato biyola-aan culays badan baa jira biyuhu waa ku qaali wakaaladdu waxaasoo dhan way og tahay laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaadhan waa mashaariic u baahan qorsheyn waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada hargeysa yacnii 100 sano 200 sano soo socda inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhiba ku iman marka taas aan u helno waxa weeyaan inaan u samirno hawsha intay dhammaystirmayso hawshaasoo meel fiican rutay inoo maraysa insha allah inaan rajaynayno inay si guulo ku dhammaan doonto faisal maxamed aadan faisal fifa tifiga caalamiga somali cable magaalada hargeysa dowladda ruushka ayaa soomaaliya u ballanqaaday inay ka caawinayso la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xasilinta gudaha dalka soomaaliya warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga maxamed ciise maxamuud dowladda ruushka ayaa ku dhawaaqday inay taageero buuxda ay siinayso dowladda federaalka ee soomaaliya taasi oo ka dhannaa al-shabaab oo dagaal kula jira dowladda soomaaliya dowladda ruushka ayaa qorsheynaysa in dowladda soomaaliya ay ka caawiso dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo waxay ugu yeereen argagixisada sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka sergey lafrof master lafrof ayaa ballanqaadkan sameeyey kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre oo ka qaybgalaya kulanka 72-aad ee
golaha qaramada midoobay oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay fursada uu kula kulmay madaxda Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka qaramada midoobay, waxana uu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee u dhaxaya Ruushka iyo Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inay jecel yihiin inay taageeraan dawladda Soomaaliya oo ay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay garab istaagayaan dadaalada ee wada beesha caalamka taasoo looga gol leeyahay in amaan iyo kala dambeyn lagu soo celiyo dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kale oo uu sheegay in labada wadan ay ka wada hadleen isdhaafsiga horumarka labada dal iyo xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya. Dawladda Ruushka ayaa taageero dhow siin jirtay dawladdii hore ee dalka uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre. محمد عيسى محمود صومالي كيبل تي في مقدشو ورك واد كدا ونيسين صومالي كيبل داو ديال وانغا انتا عدي ورغيغا او سغي وخا كلا سكون كرتا بيجكا انترنت كا صومالي كيبل دوت تي في فيسبوك صومالي كيبل يستوكل يوتيوب كا صومالي كيبل.